بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ان شاء الله ان قصده كل حيتان اذن لو ذاقي هدي الله يراده وحويا وقصاد ان بدن مقشين، لكن ان شاء الله وحرب هذا ان شاء الله عن نقطه مهمه عن اذن كل وذاقي. وحد سوري الشيخ اللي يراده الشيخ علي الدمداوي استاذ وين وين اديب وشيخ een caalim buu haa u dhintay ilaahow naxariisto nin wuxuu ahaa waddanka u dhashay siriyaana markii uu dambaysay noloshiisa waddanka sacuudi carabiya ilaa kutub badan buu leeyahay marka kitaab uu markaa kaga hadlayo yacni dhacdooyinta axdaas taariikhda soo marta uu leeyahay ayuu ku soo warinayaa arrinka marka waa arrin muhiima in sha allah mar bada horena waxaa laga yaabaa inaan idinla wadaagay imkana in sha allah maantana waan idinku celinaya qisadan waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa sheekhii kalaabka tegey كل شيخ يكلاب محاسك قال ايده معناته الشيخ يكلاب معاك الدحيه شيخ يكلاب كانوا بحنا انا مركا وك شيخ يكلاب كتغي كلاب يدن لو عياره دي ميلها لو عياره مر قصب الله يراها لكن كلاب حلقد او كلاب ما ماها كلاب حلقد ماها وكلاب كي عادي لو تمنيه ما قال شيخ محقي كلاب لو تمنيه قصدي ساندين شيخ مركا وخ ليلي وخر مال مال ما كميدا مساجد كان كنت كنيه أن ودي كنت كن شري أي واحد أنا ركبي ويد صلاة دي مركن دمين إن أنا أقاني وما يروح الكاسو كلا تكن يو قصور صنو ننسكو يو يعني سيد ويحيى الله يا بسون ما كان مركن ساو أجي وانجرن ويبر نين كاسين ويحيى نين كان أقاني ويبر نين كان وحنا كوا أقاني شري ويبر مال باس بري يهور مساج كيس كي تشوك تشوك لكن هو نجا حركة قاستي ما كان نين كان وحتي كشري ما يروح الله قط تنتيه مخايدة هاي دسكو يدي ما لازك عيار شري marka waan la yaa wuxuu waxaan idbuu wareedda ninkan ma ninkiiba marka waan u tagay waxa uu nin maadigii baa ninkani suudaha wallahi waa anigi suud xaaladaada yani goor ma hadee masaajidka iyo diinta ku soo noqotay suud wallahi de meeshan kaga ma sheekeyn kara sheekhu waa masaajide dibadda aanu baxno waan wada baxnay wuu yiri dibadda uu wada baxeen marka wuxuu yiri waxaan ninkiiba u sheekeyay waxa jirtay buu yiri dee markii aan masaajidka ka goostay meel halkaasoo disco club lagu ciyaaraan iska tegi jiray maalin maalmaha ka mid ah wuxuu yiri ayaa wuxuu yiri maxaa la yidhaahdaa nin sheekha nin sheekho dee maxaa la yidhaahdaa masaajidka oday joogay ayaa wuxuu arkay dadkii dhalinyarada iyo masaajidada iskaga wada tagtay ardaydiisii baa wuxuu weydiiyey oo nin horta dadkii masaajidka joogi jiray xaggee bay tageen soo wuxuu wallahi sheekhu dadkii meel halkan lagu ciyaaro gabdho maaragtay ciyaaraya daawadaano oo dharka inta iska saarsaaraan meel halkan ay ku yacni dee loogu ciyaara suuri maxaa lagu sameeyaa meesha suuri wallahi gabdha inta maadaam bay ragga u ciyaaraan inta muusig la yidhahday dharka iska saaraan halkaasaa la daawadaa ka suuri horyaadhahan waxaase magaalada ka jira suuri wallahi haa way jiraan suuri waan in idin sheegay meesha ay geeyade idinkuna markaasaad halkan fadhidaan dadkina halkaas xaaladoodu maraysa asiran walaalkaas ay marsa marka inamadii ardaydiisi sheekhi dawe ka yara xishoodeen inay raadaan sheekh meesha aad meel la taga ma meeshan meel la taga ma he inaga da sheekh qasir wanaan meesha taga ilaahay wuxuu munkarka wanaad nahayidan illa an meesha taga muhiimo ba fadhiisan karo wanaan taga meesha ee mid ka qaata halka waxad ka qaataan qofka muslimka ah qaabka wax loo nahayinayo maaha laakiin markuu arko xumaanta waa ka qashuucaa ma jeclo xumaanta inuu arko waayo qur-aanka waxaa ku timid ummadihii nagu horreysay waxyaabaha lagu halaagay waxaa ka mid ah xumaantaana iska reebi jiray su ilahay suuratulmaa'ida ku yidhi kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh munkarka ay sameeyeen iskamay reebi jirin bal xitaa nebiga xadiiska wuxuu ku yidhi wallahi haddaad idinku samayn weydaan sidii kuwii horunbaa idinkana laydiin geli doonaa waa laydin qaybin doonaa qalbigiina la kala jeedin doonaa markaa qadiyad fuduud maaha markuu qofku munkar iyo xumaan arkayo inuu indhaha iska qabto kaanama aanu arkaynin markaa wuxuu yidhi anigu meesha waynad geysaan waanan soo markaa wuxuu yidhi sheekhu ma ku geyn karno aakhirkii wuxuu yidhahdaa niyow sheekhi wuxuu yidhahna waan tegayaa ilaa ad geysa markaa waxay sheekhi way ka xishoodeen waxay yidhi sheekhu dhowr cisho maalba nayaro si aan ninka la soo hadalle kii kalaabkii u yimaadeen lahaa wuxuu kuhi niyow aadhe sheekhi haddaa sheekha warinaya waa sheekhi sadu ku dhacda ana isugumaan kasoo warinaya wuxuu yidhi war niyow sheekhu sheekhi waxay yidhahan sheekheygi baa wuxuu rabaa inuu meeshan yimaado
وكقد بدايه دي وحنو باهن هين بال هذا وقت مغسول نينك وقصلة دي شيخة شيخة والله سكيخة شيخ محمد الله كلاب ده حمانا يا مجرانا قدا ويوان امانا يا مكا وحي دوني اني حكمت بي رق استمعان حلو نيو هادي امي ساد ماشا كو كاقا عادتا مسؤول انت العقب هو فرقري وحلا انت قاد قادني سيبان كسينينا الاساس هذا الكساس مدوا العقب هو اي لهوان كسينينا لكن هو قالوا شيخة يقول انه حضلو مكا دي اللي اندد كان يقو وحبك ما قلنا العك تعود درن قلوين كم بيسنسة وأقول هذا لكن محرج وحنسمين يا بول جبر بع ماشان عاو كعيارسا أنا معنيه بدي نسوي قد بيني وش كده أربو ذات كقرة جبر بع ماش كعيارسا مرك جبر دو عيار تد لما يسد ده الله حرام أي نشيء خنا سو فريسين إنها ماش سو ذات خولة هذلا مرك هسيدي ولا سمية ماشي حاجة دم بود ذات كله سو قلي كرسي بع الله دعي gabadhii markay ciyaartii dhameysatay ayaa daahi la xiray gab daahiyada maartantii aatarada de doonayta salaam xudu lama furo qaybti qaybti labaad ee gabadhayadu la sugeeyay in ba daahi la furay wadaadiro miskiil oo cumaamadiisii khamiis xiraan inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu dadkii markaa wax u maleeyeen ina meesha riwaayad socoto haadir ila meesha riwaayad baa socota meesha diin ma socone ina alxamdulillaah naxmadu markaas qaar halkana qeylin wax leeyeen gabadhii baan rabnaa inaan loo soo celiyo maarata qaar halkana gabadhii baa u qeylin la wadad wada wareersana odaygina uu aamus waayay alxamdulillaah rabbil caalamin markii dambe quwa meesha ciyaaraya waxay fahmeen sheekhanu sheekhi masaajidka ay ku yaqaanin inuu yahayo meesha ma riwaayad bal aamus yidhaahdeen على كل حال وي دغيستين و خوداادكو مالنتي شيغيه و خيد والله و خيي شيغاي ما غارن اي بوود مالنتي لكن وحان اركي بوود ماركاي و دمهيه هادلكيسي ددكي ميشو جوغو دونو ودو اويا او ربينا وداادكي سو ودا راعان و خا دحدي بوود ماركا نينكي اودايغا هاي ميشا لها و خري بوود ددك بدن كودنا ميشو كي ما دين بوود و خان هابو ددكي مالنتي وداادكو قودبدي مالنتي با ايغو دمبيساي بوود ان مساجد كان كو سو خيرماي سماعاد هذا الغورتا waxaad ka fahmaysaan marka waxaad ka fahmaysaan dadka qaar kood inay qiiro u qabaan diintooda inay dadka kale la wadaagaan inaan dad aanan yahayno naftooda qura ka fikir laakiin dadkooda kale muslimiinta ana ka fikiraan in munkarka la nahayaa wuxuu keenaa in wanaag badan buu keenaa hadda dadku u sheegto waxa xun iska daayahay yareysan in qolo yar oo dhaalin yar aan imi ka wuxuu dhiga bal runtaan idin sheegaya jumci hore meel iskuul ayay ku badan yiin iskuulada xaafadaha ay ku midah iskuulka markaa caruurta waxa la ii sheeganaa salaada jumcaha iman inamada badankoodu qol ay soo sheegto xil caruurtan masxalaqada ma tagaan jumcaha waan ogaanu caruur Soomaaliya maanta Kanada ku nool salaada siicnaysay oo dadkeena iskuula public ka dhigta oo iska fahmi karta salaada jumcaha meel lagu qabta ma tagaan ka waxaan doonaynaa inaan ku yara la hadlo waxaan ku dhaadayna iyagoo soo wada fadhiya xalaqada dhexdeeda aanan ma filayn laakiin inay hadal aan ku jiraado salaada tukado saajidka taga inay wax badan sheegta shalay salaadii jumci markii la soo sheegay waxa la sheegay dhamaan inamada iyo raay maanta xalaqada fadhiis isku ka dhiganayay malaamid ba ka maqnaa baa la igu yiri wiigi ka horeeyayna may tukanin ka war hadii hooyadii aabuhu ay maalin kasta markaa ilmuhu markuu sii tagay ay koranay hooyo salaada markaa diin saajidka lagu tukado cashar taga waxa dhaw markii soo noqdaan ay weydiin lahayeen oran lahayeen aabba maanta salaadii jumcaha ma tukatay mana aruuta salaada markaa tukan lahayn way tukan lahayn markaa ay mushkiladeenu ma aha inay dadka ilaahay ba quluubtooda haya waan isbeddeli karayaan anuu waxaan la soo joogay dad wallahi waxaan soo arkay inaan marar badan idin la wadaagaa laga waxaan soo arkay dad oo intii noo yimaadeen yidhaahdeen suudaantu khamriga saasuu nigu su'aasha wali ma ilaabo suudaantu khamriga bay yidhaahdeen markii salaada cishaayga tukadaan bay cabaane maxaa ka jira ninka sidaan ugu la markaa khamri buu cabayaa isaga laga yaaba laakiin waxaan ka wadaa aakhirkii qofkii sidaa ahaa ee isuu ka hadlayay ummada kale khamriga cabam waxaan ogaahay isigii ba salaadii tukaday su'aashu waxa ka bilaabantay khamriga hadii la cabo salaadana ma la tukan kara khamriga hadii la cabo salaadana ma la tukan kara su'aashu ka bilaabantay wala tukan kara haduu qofku khamriga cabo markuu salaada tukanayo aanu saxaranayn uu tukan kara hadee waa laba dambi oo kala duwan laakiin qofku waxa la doonayaa in hadaa ka bilowdo wariya isagoo sidaa us abtalaysan hadii laakiin la yiraahdo wareedda dadkan way ku khamriga cabay salaada tukada hadda ay ugu dhaama ka qamrigana cabba salaadana aan tukan soo saama hadde wa kabaair waaweyn waxaan hubaa ninka odayga saayiri qamrigu iibin jiray ilaahay wuu ka soo hanuuniyay isagii baa markii dambe sheekh noqday isagii baa dadkii diinta u sheegay lagama qosto dadka wax la doonayo laakiin insha Allah soo odayga sheekho kale inay dadku noqdaano
ay geesinimo yeeshaan dadkooda kale ay ugu tagaano ay ku yiraahdaan waaniga waxaan waa qalade iyadoo xikmad iyo aqli la isticmaalayo in dadka la wacdiyo qadiyaduna maaha qadiyad kalaabyo dad tagaan qadiyadu waxa weyn qadiyad baysigii diinta lunsan maanta salaadii ma jirto waad ogtiin masaajidadeen iyo dadkeena inta maanta timaada way yar tahay waxa ka badan inta ka go'day especially dhulalkan aynu ku noolay waxaan u baahanahay dadkeena muslimiinta insha Allah inala nool inaynu gaari karayno xitaa hadday noqoto sida bishii oo kale aad oran kartaa warkaale muxaadarada maalmaha casharka haddaad u yeedhi karsaan u yeedhaan u sheegtaan idinku aad dadka waanisaan oad wacdidaan waayo insha Allah waxaan ka baranaynaa arrintan wax adagi ma jire arrintu wuxun bay ku xidhan tahay inay jiraan dad diyaar u ah inay dadka kala gaadhaan taas bay nebiyadu samayn jireen dadka masaajidada jooga muslimiintuna waa inay arkaan qadiyadani qadiyad shakhiyeleyin maaha waa qadiyad dadka masaajidada kuley ay ku jira ay leeyihin marka dadka walaalihiina kale idin la joogjooga waddankan magaalooyinkan ha ilaawinana diinta ilaahay la wadaagtaan intii wax kaleba waa laga doodaayo laga doodi laha mararka qaarkood waxaad la wadaagtaa waan balina mari maanta aynu xalaqada in soo yara tagna wa balina mari maanta casharkan aynu soo yara dhegeysana insha allah haddaynu sidaa samayno waxaa rajaynaya wax badan ay dadkeena ka bedelmaan lamana quusto xitaa kuwa yararya dadka aad aragtaa inay balaayooyin kale dhex galeen ay tin kuwana diin sheegay kamay dhibaato iyo kamay mushkilada badneyn kunba kalaabiyo qurun bay ku dhex jiraan waa kuwa haddana sheekhyada masaajidada dhex noqday dhex fadhiya noqday insha allah markaa dadkii aan laga quusan wallahu subxaanahu wa tacaala aclam asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh